walaba ayn laba nooc weeye midka madow ee ku jirjirta waxa weeye cadiinka yar ku jiro iyo mid wala cad oo sida sinsinta oo kale u cad waxaa la yidhaahdaa buduuru shiya la yidhaahdaa af carabiga af ingiriiskana waxaa la yidhaahdaa chia seed benefitkeeda ama fawaa'idda ay leedahay geedkan isaga buduuru shiya meel kasta ood adduunka joogtaan dukaan kasta waad ka helaysaan waa geed aada u faa'iido badan fawaa'iddiisiina waa arg waa helaynaa marka waa waxyaalaha cudurrada ka hortaga ee ugu muhiimsan oo dhan ayaa ka buuxa midhahan isaga oo la dagaalama duqnimada oo la dagaalama kansarka oo la dagaalama buduurta marka waa inay noqoto buduur aan board lahayn waa buduur aan waxa weyn ciid wadanin waa inay noqoto buduur ama midho aan waxa weeyaan qorax la dhigin oo meel hoosa taalla halkaa qaado waa u jeeddaan halkaa qaado waana lagu aqimayee halkaa qaado ayaad shiidanaysaa caanaha ama furuudka ayaad ku shiidanaysaa bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu walaalahi soo dhawaada allah ini barakeeyey waa barteennii daawada cagaaran oo inta badan aalaaba aan kusoo gudbino daawooyinka nafta wax u taraya maanta waxaan jeclaanay geed kaloo khatar ah caafimaadkana dawuu ah wax badan oo adduuniya aakhira ina wada anfici doona ayaan jecel lahay inaan bulshada soomaaliya la wadaagno waxaan codsan lahaa in lasii sheegareeyo oo walaalo badan lala sii wadaago sidaad usii sheegaranaysiin waan kaga mahadcelinaya laagtaa saaraysiin sidoo kale waa ku mahadsantihiin khayr badan insha allahu tacaala waa wada helaynaa ajarna waa ka wada helaynaa ruuxa soo gudbinaya iyo ruuxa sii sheegaraynaya iyo ruuxa laagta saaraya waa isku wada ajar insha allahu tacaala ilaah xaggiis baa ka wada xisaabsanaynaa idanka alle waa wada helaynaa marka sheerta ayaan la iloobin laagan ayaan la iloobin inta cusub walaalaha cusub ee kanaal kusoo biray dhammaanna waa soo dhoweynaynaa sheekhana maxaa maanta miiska noo saaran oo noo haysaa oo noo soo gudbinaysaa walaalaha soomaaliyeedna aada bay kugu soo duceeyeen ducada allah noo wada aqbalo soo dhowo sheekhana baaraka allahu fiika wa jazaakum allahu khayran caawa waxaa inoo saaran miiska baha la yidhaahdo buduuru shiya luqadda carabiga waxaa lagu yidhaahdaa buduuru shiya af carabigana waxaa lagu yidhahdaa af ingiriiskana waxaa lagu dhahaa chia seed waa laba cayn laba nooc weeye midka madow ee ku jirjirta waxa weeyaan cadiinka yar ku jiro iyo mid wada cad oo sida sinsinta oo kale u cad waxaa la yidhaahdaa buduuru shiya la yidhahdaa af carabiga af ingiriiskana waxaa la yidhaahdaa chia seed benefitkeeda ama fawaa'idda ay leedahay geedkan isaga ah waxaa weeye aada bay u fara badan tahay laakiin qaybo ka mida ayaan kusoo koobanaynaa sababtoo tahay bulshadu wax la dheereeyey ma rabaan ee dhammaan ee dadka ka faa'iidaysanaya duruusta aan bixinayno muxuu ahaa way mahadsan yihiin waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran ha laysu soo duceeyo annaguna waxaan doonayno waa in qof kastoo innaga inaga mida qadarka uu kolbo kari karayo meeshuu joogo wixuu u baahnaa inuu ku helo wixii dheeraadaho markaa isaga ka baxsanaadana uu waddo iyo meeluu u maro uu ka raadsado inuu helo darteed weeye marka waa darsi aynu wada leenahay waxaan ku celcelinayaa waxaan ku celcelinayaa waxaan ku celcelinayaa in badan dadkii waxaa weeyaan waxay leeyihiin alaabtaad xayaysiinaysay war alaab ma xayaysiino war waxaa weeyaan in wax la xayaysiiyo sax ma aha laakiin cilmigii yaan idin baraynaa hadda buduuru shiya meel kasta ood adduunka joogtaan dukaan kasta waad ka helaysaan waa geed aada u faa'iido badan fawaa'iddiisiina waa arg waa helaynaa waxaan doonayaa marka in waxaan dib u dhigayaa sida loo isticmaalayo iyo waxa isticmaalkiisa xaaraamta ka ah ee in badan oo meelo badan oo lagu sheegsheegayo cilmiyan ka mamnuuca ah qaybta ugu dambaysa darsiga ayaan ma aragtay sheegayanaa insha allahu tacaala marka ha laga wada faa'iidaysto waana soo koobaynaa buduurtan loo yaqaano buduuru shiya waa buduur ama waa midho sinsinta la eg eg ama ka yaryar oo waxa weeyaan madmadow ama cadcad oo aad iyo aad u faa'iido badan weeyaan buduurtaas iyada ah waxaa ka buuxa waxa loo yaqaano canaasir alqidaa'iya waxyaalaha jidhka bini aadamku in uu helo ay muhimka u tahay mucdamkeedii ayaa ku jira waxaa ku yar waxa loo yaqaano muxuu ahaa sucayraat alxaraariya waxyaalaha cayilka keena koroolkaadi waa hoos buu jira geedkan marka midhahan isaga ah ee la yidhaahdo buduuru shiya
بدور الشيا وحاوية ومرأ يرير وحبت سودادة تلاذو كالكسي يرير أما سنسنتا مد مدو إيا مد عاد بولي يهي وحين إسكو جنسي يهين وإسكو قولي يهين جيت كاللو يقانو نعناع إسكو رير يهين بدور تاس إيا داعا وحاوية وبدور آد إيا آد أما مرهاس إساقا أما سيركا إساقا ومرو آد إيا آد إيا آد أقيم بضان ومهم أوا سحادة دادكا مثلا هدي لدوهو اليافتا أما بوحا كوتشيرا أو فايباسكا كوتشيرا وحا كوتشيرا وحاد بضان أو اليافا أو علوشي دقاتينيسا أو كولونكي نديفينيسا أو معددي هاقاتينيسا أو أيها كبوحدة بقولكي دور إيا صدن أو يران أيها كوتشيرتو أو فا فايباس أما وحا لو يقانو اليافتا boqolkii proteinku waa ku yar yahay waad garanaysaa marka inay hoos qofka waxa weeyaan aynan lagu cayilaynin boqolkii waxa weeyaan 4 ama 8 ayaa ka duhunta iyo waxa la yiraahdo dufanka oo waliba omega-ha ah waa zaid buu ku yahay boqolkii garaam waxa ku jirta boqolkii 10 ama boqolkii 12 ayaa omega 3 ah calcium-ka ku jira boqolkii waxa weeyaan waa 20 ama waa 25 magnesium waxa loo yaqaan boqolkii 30 ayaa magnesium 30 boqolkii 30 iyo wax phosphorus boqolkii 27 waxa weeye waxa aad uga buuxa oo muhiim u tahay oo dadka waaweyn ee 45 gaaray inay muhiim u tahay waxa ka buuxa maadada zincga la yiraado oo muhiim u ah taranka oo muhiim u ah ragga prostate-kooda oo muhiim u ah hagaajinta ukunta dumarka oo muhiim u ah xayawaanka manawiga ee ragga hagaajintooda ayaa ka buuxda waxa ka buuxda vitamin B2 oo dadka waxa weeyaan muxuu ahaa fahmada ama systemku ku xun yahay aad iyo aad muhiim ugu ah waxa ka buuxa vitamin B1 oo dadka sonkorta qaba aad iyo aad muhiim ugu ah waxa ka buuxa potassium oo aad iyo aad ugu muxuu ahaa aad iyo aad muhiim ugu ah dadka wadna xanuunka qaba ama dufanku ka buuxo waxaa ka buuxa vitamin B3 oo waxyaalaha maskaxda bini'aadamka hagaajinteeda ugu cajiibka badana waxaa ka buuxa yacna geedkan isaga ah labadii malqacadood oo maxaa weeyaan buduur shia ah waxaa ku jira 137 xara yacna waxa loo yaqaan kroolka ama سعرات الحرارية كربون هيدرات ككبوحة أو دن ودفكي أما و وحلو يقان اليافتا أما بونشها ويبا كربون هيدرات كده كبوحة أو أدي أد مهمة كل جي وحوي ووحي شيد ميي أو أدي أد عروش إن دكانتو كولون كليا واحد متقانان دقيدة كولون كأنواع ديسا أوردن نديفين تيسا مستقيم كأيا كان كلا كل جود وحوي راشاس يدا أيا كبوح ذا مره مرتي أوهم مهم سن وحوي لجهلو وح لجهلو وح لقول دقا لقول نديف يا كولون كأيا كم تهاي هل إيا لبا أيا دعكرتا إنك هو الرئيسو فوائد اللباد أنوسي قد بين قيمتا مركان كإيمانو فوائد اللباد إليه دي بذور الشيا أما بذورتا لو يقانو جيسيد وحي كمتا مضادات الأكسدة صوتو تاوى النبي صوم مرأي زنك إنو كتيرو إنه فيتامين بي أو دان جروب كيدي وحيار موين يكوه دا تيران ومركا وحيالها عدو رادا كهور تاقا أغم مهم سن أو دان أيا كبوحا مرهان إساقا أو لدقا لما دقني مدا أو لدقا لما كانسركا أو لدقا لما cudurrada xunxun ee jirka bini'aadamka dhiba oo dhan ayaa ka buuxa sababtuna waxa weeye wixii muhiimka meesha u ahaa oo dhan ayaa ka buuxa faa'iidada saddexaad ay leedahay waxaa korban haydaraadkeeda ku jira kulligeed waa buunshe ama waa alyaaf ama waa fiber wax la yiraahdo oo caloosha soo dhaqaaya carabtuna waxaa culimada caafimaadkuna waxay dhahaan almaciddatu baytu daa'i wa baytu dawaa calooshu waa guriga dawada ama waa guriga jirada haday jirran tahay waxa weeyaan jirkii waa la jirranayaa haday caafimaad qabtana jirkii waa la caafimaad qabaa xiribtaas waxaan caloosha soo marin ma soo gaadhahayo marka almuciddatu baytu daa'i wa baytu dawaa fa in saluxat saluxa aljasadu kulluh
وإن فسدت فسد الجسد كله حق إيمانك يا إسلام ماذا نمحوها ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب معنى سيدي ساس وكلاوي تلمك حق عندي يعافمات كيف لقاها الله يا تي إيمانك يا قلبك ما هي يدو لبدا سيدان كاسي قابل سنتاي بذور تمرك الشياء فوائد صدح هذا إلي ذاي كوربان هيدرات كوتشير ودو وحينو نروا اليافتي شيد ميسي أما الدور البدل عليسي تشتك كل ما أنا كل ما أنا يسوي وحي آد إيا آد أريديسا أو يردق على ما يسان نسبة سنكورت إليك كوتشيرتا وحاوي يتخلص كذا محاوي يعني أي هوس أردق إيسانا ودربا سببت يتاي علوشي بي حقاتين إيسا يوحي كينا ييودان أي يدولك كل فانا يساوي وحاوي فوائد كلاي لدي وحاكم إذا ونفشيتك ويقفض الضحي ووح عيوش إني شيد لما يسمعها دربا ويحقاق إيسا يعني الدربا نفشيتك ويقسالم تاي معدد يدقدق أي أشي إيسا فوائد كلاي لدي وحاكم إذا علاش الدربة مركا امتصاص بيكوسا ماينا يسايا وحي شركو اوباحنا الدربة انتي كلبح ذي اوكالا قدبين يسا ميل والبا وحي اندو اوباحنا يرين ديه بي ادري يسا وحي مسكاح ذو اوبالا وحي بيرك اوباحنا وحي كليه اوباحنا يا وحي اوباحنا شركا كلا حبناها اللفاها ميل والبا الدربة دك دك اي ايمالتي اوكالا دير يسا ويا علاش صوبتي تاي وسريعة الدوبان دك دك يعني ميلا كيدا اي علاش ميل ما يسايا امتصاص كيكوسا ماينا يسا بيري دك دك يعني اد بوحي وسريعو تاي بذور الشيء فوائد كلي لذا وحكم ذا وحكب وح بروتينات ك نوعية ذا أوقف في عن وحوي أي كب وح صوب طايتهاي الأحماض الأمينة وح اللي يراده أحماض الأمينة أما وح أتقانا لإنك أمينين أسيد ك معظم كذي كي أساسي جها يكي غير أساسي جها أنت بواكشرك بروتين كايلي راهي مركب بروتين كي وشركو وباهنا ومهم كاها لبحي سنة وآد إيا آد وحاويان دق دق أي وقطع علاشي أو أين علاشي اللي بينين إني كلب حضو وحيالها إلى عليا سيدة سيدة بني آدم كان وبروتين كا صادرت يددك النباتيين تلو يقانو وحاويا وحبادن باكا هلابا وحافيتبين حلو يقانو دي دي ان ايغا iyo دي ار ايغا iyo waxyaalaha hidde-sidaha koromosoomyanka oo hidde-sidayaasha oo dhan waxa ay qootaan ama hagaajinaya ama ay cunada waa borotiinka gaar ahaan midka xayawaaniga ah way marka borotiinka isqabsada kan iyo kooki xabna buduurta iyo kii xayawaaniga marka isheelan dhameystir ba imanayo is dhameystirayaan fawaaida kale ay leedahay buduusha loo yaqaano باشا لو يقانو بذور الشيا اما تياسيد وحي آد اغبادان او آد ايا آد اي اغفي عانتاي وزنك اما ميزانك دفنك حن شديد ديسا ويدك زائدك لدقالن كيسا ايا دول ديجد ديسا اي آد اغب مهم تهي واسم مركي مركي اي دولك ديجيسا وكيفية دي لو استعمالي واي اتقدونا فإذا وحاوي لحاد أي لا ذهب بذور الشيا وحكبوها وحلو يقان الأوميغا 3 أوميغا 6 أي أكبوها أوميغا 3 وغنية بأحماض أوميغا 3 وأوميغا 6 لبلا أسمى وأكبوها أوميغا 3 وحاو مهم وياهي وحلو يقان حبنها إيها قاتين توضى أي مهم وياهي وحاكسي بوها وحلو يقان وحلو يقان ALA أساقنا وفيتامين كا وحالو يقانو أوميغا 3 6 كا وحا كمي لو يساقونا فهو حيالا كبو وحالو يقانو DHA وأساقنا مهمو أمسكحة وحا كبو حا EBA وأساقنا مهمو وحالو يقانو ترن كهاجة تنتيسة ألاب تاسو دن أيا يسوقو تكتي جيت كان إساقا ديفشيت كو أوفي عني هاي مسكحة دو أوفي عني هاي وحاوي يوحي أوفي عني هاي ترن كهاجة تنتيسة كور إيا هوس iyo dhimida wasanka kayfiyadu u dhimaayna waan u tagi doonaa insha Allah ta'ala fawaaida todobaad ay leedahay buduurta shiyada waxay la dagaalantaa cudurrada waxa loo yaqaan wadna garaaca waxay la dagaalantaa istaroogga waxay la dagaalantaa waxa loo yaqaan faalijka ama dhinac dhaca ayay la dagaalantaa jada ay la dagaalantaa muxuu aha wixii loo jiray wadna istaaga way ka hortagtaa sababtay tahay xididada iyo dhanbay furfuraysa iyo kolesteroolka iyo sonkorti iyo wixii oo dhanbay dhulka dhigaysa fawaaida سيدات أي لا ذهاي وحاوية وحيات يا آت كر أوقا ذيسا وحلو يقان اللفها آت باي وحا أوقبا أنا سرت كوريسا اللفها سيدا كالشيومكا سيدا وحاويان فاسفوركا سيدا وحاويان مغنيزيومكا
waxay ku dhawdahay waxa loo yaqaan caanaha oo kale iyo sinsinta ayay ku dhawdahay aad ayay lafaha u hagaajisaa faa'iidada kale ee sideedada ama sagaalada ay leedahayna waxay la dagaalantaa sonkorta xun ee dhiigga qaada waxayna kor u qaadaa waxaan u jeedaa waxay la dagaalantaa hoos u dhigtaa sonkorta xun ee dhiigga ku jirta ayay la dagaalantaa oo waxay hagaagway waxay ka dhigaysaa kii uu jidhka u baahnaa ee uu isticmaalhaya taaqada iyo awoodda iyo gulukooska u noqonayay ayay ka dhigaysaa fawaa'idda kaleeta ay leedahay waxaa ka mid a waa xanuun baabi'iye waa beinkiila muhim a weeye dadka xubna xanuunka qaba dadka waxaa weeye atritiska qaba dadka waxaa weeyaan qaba cudurada noocaas oo kaleeta ah iltihaabulmafaasil aad bay muhim ugu tahay ama xanuunada oo dhan xataa dadka qaba maagreenka ama dusudaaca nisfiga qaba muhim ayay u tahay xanuunada oo dhan aad bay ula dagaalantaa waxaa kaloo aad ula dagaalantaa fayruusaadka iyo waxyaalaha qudhunka ah ee jidhka bini aadamka dhiba jaraasiimta iyo ayay iyadana cagta marisaa sababtoo tahay waxaa ku jirta mucaadintii muhimka ahayd ee waxaa la dagaalamaysay faa'iidada labiyo tobnaad ama koyo tobnaad ay leedahay waxaa weeye inaad uga faa'iidaysato si cilmiyaysan oo aadan u qaadanin si si waxa weeyaan sahlan si aad fawaa'idda la soo sheegay oo dhan aad u hesho sideen u isticmaalayaa marka buduuru shiya sideen u isticmaalayaa waa tan buduuru shiya waa tan waa u jeeddaan buduuru shiya horayna waan u sheegay midhaha la isticmaalo qorax yaan la dhigin dadka dukaamada haysta ee cunnada bannaanka dhigahaya inay aad iyo aad u khaldan yihiin ogaada midhuhu waa inuu hoos yaallo midhaha baxa waa inuu hoos yaallo midhaha baxa waa inuu dhulka kor looga qaado jaadibiyadda dhulka laga fogeeyo oo meel kale oo raar a la saaro qorraxdana laga ilaaliyo oynan qorraxdu ku dhicin dad yahow iska jira aad iyo aad ayaad u khaldan tihiin dadkii wax gadayay oo dhan idinkaa lugoyseen sababtoy tahay waxaad qaadanaysaan cilmi uma qaadanaysaane waad caado qaadanaysaan buduurtaa marka waa inay noqoto buduur aan board lahayn waa buduur aan waxa weyaan ciid wadanin waa inay noqoto buduur ama midho aan waxa weeyaan qorrax la dhigin oo meel hoosa taalla halkaa qaado waa u jeeddaan halkaa qaado waana lagu aqimayee halkaa qaado ayaad shiidanaysaa caanaha ama furuudka ayaad ku shiidanaysaa kadibna qaadada ayaad ku cunaysaa ama yoogadka iyo strawberiga iyo caanaha yoogadka a ku shiido maaragtay qabow kadibna waxa weeyaan halkaa qaado subaxii isticmaal hal qaadana maqribkii isticmaal shartina waa in aad ka daba cabto laba galaas ama saddex galaas oo biyo a waa inaad ka daba cabto waana inaad shiidato waxaa ka mamnuuca buduuru shiya in wax kulul loo dhaweeyo marka waxaa weeye fawaa'iddiisu sidaas weeye waana in sidaa loo isticmaalo mar kasta ood isticmaasho ama aad aad isticmaalaysana waa in aad waxa weeye saddex galaasoo biyaha ugu yaraan ka daba cabto aad iyo aad baad u mahadsan tihiin allah idin barakeeyo cashirka isgaarsiiya ka wada faa'iidaysta meel walbuu yaallaa ka iibsada jazaakum allahu khayran